معلمي اللي صور ده في واحد ديجا عن كشير بيه جبل ككركار كسر عصبونات علاده ده حيسه بيلو ولا على اه وهل كاسي وده دجن علادا وصامين كوي على تي نلش عدد كديجا عن كا إسلام مركي أنا جيزة تخسارة نفيد يمين هانتيات أي نقطي متصور نقطي هذا بس أنا رنت أسوي حقوق أنه واحد خط كتليفون ككل حرير عاقل إبراهيم محمد عيسى oo isagu hadda ku sugan deegaanka Sheerbi isla markaana gudoomiye u ah gudi dhexdhexaadin oo arintaas ku kala dhex jirta soo dhawow caaqil ku soo dhawow sahal kaybal bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa deegaanka Sheerbi aad hadda ku sugan tahay waa sidee xaaladiisu bilaabaneen marka hore ilaahay baa mahadis kale marka labaad waxaan idin ka mahadcelinayaa qoladii tiifiga iyo sahal kaybal oo intii nala soo xiriiray maanta marka waa mahadsantihiin shaqadaadu haysaan dadkana ilaahay subxaana watacaala ka ajarsiiyo intaa kadib annaga waxaan joognaa magaalada Sheerbi waxaana ku sugannahay habeenkii labaad baa insha allah maalintii labaad baan joognaa maalintii shalay ayaa maanta marka magaalada haddii aad iyo aad degan tahay way fiican tahay marka ciidamadiina insha allah waa la kala raray qaybtoodna waa ku jiraan weli عاقل حقيقة أي كلا جوجان إذا ما دي كده قال لما يديكان كشيربي. إذا في شيربي كده قال لما منع وفرت وحي جوجان فرتوية لا لا أصدق كي أصدق كي ما تنبه جيران المجال ده. قال أنا وحي أبو مير كده ميت إن شاء الله وحرمنا يا خاطر. ما بس عقدين بس إذا بلطوا هاي marka insha allah saas meelaha ka kala joogaan ka gudi ahaan maxaa nooga sheegi kartaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay colaadda u dhaxaysay labada dhinac khasaaruhu laba qoyas karo khasaaruhu nafiy maalba waa leeyahay dad baa ku dhintay dad baa ku dhaawacmay maantidii dadka ku burburtay awayaan baa ku dhintay dad qaxay waad garanaysaa de qof qaxay dhibaatooyin badan baa ku dhaca meheradiisi baa xirantay wixii meherad ahaa baa xirmay marka waxa la oran karaa khasaaraha dhacay wuxuu isugu jiraa naf iyo maal buu isugu jiraa naf iyo maal ama xoolaha ahaato ama adaarintii ganacsiga ha ahaatee marka meel kasta oo bay-aadanku ka saamaysa bay ka saamaysa colaadi ka saamayn karta bay ka saamaysa horay deegaankan waxaa loo keenay ciidamo ku kala dhex jiray labada dhinac kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafan halkaasi waa laga qaaday hadda ka waran doorka dowladda dowladdu waa keentay ciidamo way joogaan maaha Sheerbi hadda gacantooda waxay ku jirtaa dowladdii ku jirtaa marka laga reebo meesha iyadoo aan ciidanka hadda ka rareeno maaha dowladdu waxa weeyaan ciidan bay keentay ciidankaas colaadani waa mid soo noqnoqotay caaqil bilihii lasoo dhaafana deegaankaasi waa mid laga maqlayay maxaad isleedihiin colaadan salka waa ku haysaa ka gudi ahaan iyo ka erga ahaanba haddii aad arrintan daraasayseen su-aal fiican walaal horta waa runtaa waxaan u maleynayaa markii saddexaad oo hadda la isugu yimaado saddex bilood mis afar bilood gudahood weeye maray culimmadu galeen iyo maray buurtii gashay arrintaas waxaan karaa waxaa soo ku jira haddeer wax la qaadan karo oo ummadda ka dhexaysa oo ma jiraan dad isku deegaana oo isku sinjiyada oo ehela oo qaraabaha weeye oo wada degan marka waxaan odhan karnaa waa unaf iyo shaydaan iyo wax lamida markasta waxaa dhaca wax isigana oo iska yar oo waxay gaaraan in danna ku dhinto danna ku dhaawacmo ciidamana laysu soo ururiyo dadka maalkiisa inay ku burburaaneen taasaa keentay maantana magaalada Sheerbi wax ku nool oo dada ma jiraanin ciidan marka laga reebo ciidamada dowladda oo jooga guddi ahaan ka waran ifafaalaha idiin muuqda maadaama aad goobjoog u tihiin xaaladii hadda deegaanka waa laga qaxay saameyn nololeed iyo mid bulshobay colaadan yeelatay ifafaalaha idiin muuqda dhinacyadu sidee yahay umalaynayna insha allah arrintaas inay khayr kusoo dhammaato waa la isugu yimi ergooyin badan oo ka yimi gobolka bari gobolka haylaan iyo gobolka karkaar baa isugu yimi marka insha allah arrintaasina haddeed guddiyadu isugu yimaadeen ergooyinkana arrin hordhaca weeye oo in ciidankana la ka qaado xabad joojin la sameeyo ciidankana la kala geeyo meelo mucayana magaalada iyo wixii meesha lagu dagaalamana ay la wareegaan ciidamada amnigu intaa way roolkoodu insha allah waa xigi doonaa in gogol nabadeed la isugu yimaado waxaana rajaynaynaa oo ilaahay subxaana watacaalana ka rajaynaynaa
فجوينا فقمنا إن أنا مرت حلقة قاعد دون وارا إيه وما تنتي عاقل وقدام ما ينتي وما حي فرين تعود ريسان بالشدة يلا بقى دينا ديرتو ليح مرتين تبع والله في عن ويا بقى أنت لنا وحوي يلا بقى وإن شاء الله استصارا بقى نبي هذا تقدره من وادك كان دجال ما يو هلكا وأنا صارن كرمو ندر دوم بقى كان قاعد قاطي إن دجال تاسوسي صعدو أما ها يندد بده جوجا أما ها يندد لك جوجا وأي واحد صدقنا يدتنا اللي راح وعم بقاله هيسن وقول له أرضي ويا تطبع فنجرية ودبت هاجن تطبع وعي جرين كسمية تطبع تاجرة وعن صورات الرضا المسؤولين ويا تطبع واحد رمي الله سبحانه وتعالى إنه يقب غانين إن إله هو عبد صلانين نبض نعين لقى شقيه وعندك خفق سو نبض كشقيه باقي قال له أنا وحوي تطبع أهل العقل قال أه عقاش إيه نبضون هذا إيه علم هذا إيه بمنصة أنت هنا كذا يبقى ثانين دوردنا يدور كذا بحسه دوردو دور كذا بس ديت هيمد أمني إيه ديت هيمد إن شاء الله إن تنزيلات كذا بركان باقى عندنا أنا وحوي أنت أسوي جود إذا كوجر تهدنا وحرمين لقو قرب قلو إن شاء الله إن لورد قال نقول هذا وحى وضعني إن شاء الله من الله الله ستوس الوقت هذا يا أبو ما تنتي عاقل كاسنا وحها عاقل إبراهيم محمد عيسى وقدوميه وقدي دحدحادين وكسو كان ديغان كشيربي إسلام مركانا عن وحكوي ديني حالة دا الشيربي ومالمه اللي صور دافي اي كجيرتي علادو دا حيساه بيرو والعلا أذيك مشاهر بيضين تبيرو السيستم اي بنكك السلام وأذيك وسيها لي إناد كوب بحين كرتو مشاهرات كشقالها كاسيفدود إيقو هالمر مشاهرات كووضا دعيو intii ay waqti kugu qaadan lahayd mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyo jooga goobaha shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar dirida aad dirtay aad ka heli kartid isla markaana aad daabacan kartid